dalada saha Nadweeg oo ka hawlgasha hawlaha dhanka ka hortaga AIDS-ka oo maanta igu wareemayay xafiiskooda ku yaala caasimadda Soomaaliland ayaa soo bandhigay qaabka ay arrimahaas uga hawlgalaan madaxa mashaariicda dalabdaasi sahan Axmed Cumar Maxamed oo igu wareemayay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad dheer u ka bixiyay xilligi la aasaasay dalabdaasi sahan Nadweeg iyo sababti loo aasaasayba waxaana hadaladiisi ka mid ahaa HIV and AIDS-ka ee waxa la aasaasay sanadii 2003 ee bishii December sababta keentay in dalada la aasaaso ama heer kaliya dalada saxna waxay ahayd baahi ka timid ururada bulshada rayidka ah maadaama shaqooyin badan la qabanayay qabashada HIV and AIDS-ka waqtigaasina waa ahayd mid inagu cusub si markaa loo yareeyo in mashaariicda iyo shaqada loo qabanayo dadka xanuunka la nool aanay noqon mid qof walba oo dhanka duuniya uu ka soo galaayo noqoto mid habaysan oo isku dubaridan oo sidii la doonayay u hirgashaa inay noqoto ayaa suurtagelisay in dalada saxan markaa la sameeyo oo ay hirgeliyaan ururada bulshada rayidka ah ee u heelan kana shaqeeya wax ka qabashada HIV and AIDS. Saxan ilaa maalintii 2003 la aasaasay ilaa iminka waxay ka shaqeynaysay barnaamijyo fara badan oo wax loogu qabanayo dadweynaha reer Soomaaliland hadday noqoto tayeynta ururada bulshada rayidka ah haday noqoto isku xirka ururada bulshada rayidka u raadinta in mashaariic xurun ay wax ku qabtaan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale in la isku dubrido lana indhaindheeyo howlaha shaqo ee la qabanayo intaa muddada lagu jiro wax ka qabashada HIV and AIDS-ka. Saxan waxay la shaqeysaa oo ay shaqo wadaag yihiin commissionka AIDS-ka ee Somaliland National AIDS Commission ee madaxweynuhu ka yahay gudoomiyaha. Waxyaabaha ay iska kaashadaan ay ka wada shaqeeyaan waxa ka mid ah sidii loo sameyn lahaa prevention of HIV and AIDS, ka hortagga HIV and AIDS, sidoo kale treatment-kii ama daweyntii dadka xanuunka la nool, taageeradii iyo xanaaneyntii dadka xanuunka la nool. Ujeeddadu waxa weeyaan bulshadeena marka laga hadlayo HIV and AIDS-ka waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa sida keliya ee HIV and AIDS wax laga qaban karaa markaynu eegno dunida kale waxa weeyaan dadka in wax la baro. Qofka inuu aqoon yeesho in uu garto sida keliya uu kaga badbaadi karo HIV and AIDS inuu yahay inuu garto waxyaabaha ugu gudbo HIV and AIDS. Haddii aanu qofku garanahay waxa laga yaabaa inuu halis badan markaa uu ku dhaco. Professionka ama kahortaguna wuxuu faa'iido leeyahay in qofku uu garto shaqada uu qabanayo bilay ku keeni karaysa inuu qaado xarunka iyo in aanu qaadin. Sidoo kale professionku wuxuu faa'iido siinayaa in qofku uu markaa u baahdo u garan karayo goobta uu ka heli karayo adeeg caafimaad ee uu baahan yahay. Haddii uu baahan yahay HIV test inuu sameeyo ama uu garto in dhiiggiisa uu ku jiro HIV iyo inaanu ku jirin, waa inuu garan karayaa markaa xaggee ka heli karaysaa serviceka. Professionalku markaa wuxuu siinayaa tilmaan oo odhanaya waxaad ka heli karaysaa goobta noocaas iyo noocaas iyo noocaas si aad isu baxdo si mutadawacnima ah. Adeegaas waa adeeg lacag la'aana, qofka wax lagu qasbaya ma jiro, waa voluntary, waa si mutadawacnima ah. Isaga qofku marka uu garto ee uu is yiraahdo naftaada waxay dan u tahay inaad ka baadho HIV and AIDS, tegi karayo goobta uu ka heli karayo inta badan isbitaalada waaweyn ee gobollada uu tegi karayo kadibna uu baaritaanka u doonayo uu samayn karayo. Haddana sunnada saxan waxay samaysaa wax la yidhaahdo HIV and AIDS awareness programs, waa barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshada. Barnaamijyada bulshada lagu wacyigelinayo waxa ugu badan ee la siiya waa xogta. Xogta la siiya waxa weeye qofka la baro waxyaabaha aasaasiga ah ee HIV and AIDS ku gudbo. Tusaale ahaan, inuu garto qofka HIV and AIDS ku xun yahay, inuu garto sida la iska ilaaliyo looga hortagi karo HIV and AIDS, inuu garto meelaha uu ka heli karay adeega adeegyada lagu bixiyo HIV and AIDS-ka testka uu ku mid yahay, iyo in sidoo kale uu qofku garto haddii uu maanta u baahdo baaritaan halka uu ka heli karayo meesha ay tahay. Waxaa intaa garab socda oo isagana aan barnaamijyadeeda ka mid ah yareynta iyo takoorka faquuqa ka dhanka ah dadka xanuunka la nool. Haddii aynu doonno bulsho ahaan inaynu wax ka qabanno HIV and AIDS, waa in aynaan qofna ku ciqaaban, kula fogeyn, magacna ugu bixin xanuunka la keenay. Haddii aan taal la helin, suurtagal nooma noqonayso inaynu faafitaanka HIV and AIDS-ka wax ka qabanno, waayo haddii qofku arkayo in loogu magac bixiyey ama calaamad loogu sameeyey ama lagu caayay ama loogu tilmaamay inuu yahay dembiile iyo qof kale dembi xanuun alla u keenay isagoo aynaan garanayn habka uu qofkaasi ku qaaday, waxay dhibaato ku abuuraysaa bulshadeena.
waxay cadaawad ku abuuraysaa qofka xanuun kala nool isna wuxuu bilaabayaa hab uu markaa ku aargoosanayo oo bulshada kale ku waxyeelaynayo laakiin haddaynaan haddii aynu garanno inaanu takoorka iyo faquuqa ka dhanka dadka xanuunka la nool uu yahay caqabad bulshadeedna oo dhan haysata oo dhammaanteen aynu dhinac ugu soo wada jeesana garanada inaynaan dadka xanuunka na lool takoorin waxay faa'iido yeelan doontaa in qof kasta isaguna uu noqdo qof ka badbaadsan HIV AIDS dadka xanuunka la noolna ay qeyb ka noqdaan barnaamijyada wacyigelinta ee aynu doonanay bulshadeena lagu wacyiga laguna baro xaqiiqada dhabta ah HIV AIDS. Waxaa marka xogtaa laga yimaado waxaa kaloo aanu samaynaa barnaamij la yidhaahdo hotline service. Barnaamijkani wuxuu ku salaysan yahay waa hab telefoona waana hab casriya qofku isagoo gurigiisa jooga waan u baahnay ba inuu goob yimaado ama goob caafimaad yimaado ama barnaamij wacyigelineed oo aanu qabanayna uu ka qayb galo ayaa si fudud uu ku heli karayaa xogta uga baahan yahay HIV AIDS. Wuxuu soo qaraaci karaa telefoono aan annagu leenahay oo tusaale ahaan haddii qofku telesomo kale u isticmaalo ee wuxuu isticmaali karaa 2-3-5 ama 2035 haddii uu samtel isticmaalana wuxuu soo qaraaci karayaa 6-1-6 ama 6-1 waayo taas waxay fududeynaysaa in qofku uu isagu gurigiisa jooga helo xogta uu baahan yahay. Waxay sidoo kale faa'iido leedahay in aanu haba yaraatee wax lacag oo ka go-aysa qofka aanay jirin ee uu yahay adeeg lacag la'aana qofku uu heli karayo goortuu doono iyo beel goobtuu doono ha joogay in intuu soo qaraaco ku heli karayo xogta uu u baahan yahay la taliyayaal baa jooga. La taliyayaashaasi qofka waxay ka caawiyaan inay xog siiyaan inay tilmaamaan iyo inay la taliyaan haddii uu talo u baahan yahay qofkaasi hadda barnaamijka uu doonayaa.